barnaamijka kaalmee kuwan oo uu hogaamiyo samafale cabdimaalik muuse coldoon ayaa tirada 200 oo qoys oo ku nool magaalada burco u qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka la quuto. Qoysaska raashinka qaadanaya oo ka mid ah dadka danyarta oo barnaamijka kaalmee kuwan soo xulay ayaa waxaa ka qayb qaatay dad muxsiniina oo daafaha caalamka kala jooga. Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon, hagaha kaalmee kuwan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybinta raashinkan. Munaasabaddu waa raashin qaybin. Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinka aanu u qaybinaynaa waxa ay ka kooban yihiin raashinka bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo tanag timira, ama si kale haddaan u dhigo qadarka iyo qaybaha raashinku waxa ay ka kooban yihiin waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Haddii aan sii faahfaahiyana, waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kilogaraam oo bariisa iyo 25 kilogaraam oo daqiiqa iyo 25 kilogaraam oo sonkora iyo tanag timira iyo caagad saliida ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinaynaa waxa uu nagu joogaa ama uu ku kacay lacag gaadhaysa 10,400 oo dollar oo aanu u qaybinayno 200 oo qoys. Qoyskiiba waxaanu ugu soo iibinay raashin lacag gaadhaysa $20,000. Waa $20,000 lagu dhuftay 200, waxa ay noqonaysaa $10,400. Waa intaa qiimaha raashinka uu nagu joogaa. Lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska waxaa bixiyey dad samafalayaala oo dacallada caalamka jooga gudaha iyo dibadda. Dabadaba ha u badnaadaane, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u olaylayno aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye barnaamijka kaalmee kuwan ama samafalka kaalmee kuwan ayay ku soo hagaajiyeen, annaguna maanta ayaanu bixinay lacagahaas. Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koowaad, waana magaaladii koowaad, waana intii koowaad oo 200 ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale oo Soomaaliyeed ayaanu geyn doonaa oo aanu ku qaybin doonaa. Intaa qura maaha intana soo gaadhay. Maanta waxa weeye lacagta 10,000 iyo dheeraadka baanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha Allah gaari doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaari doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaari doonaa insha Allah biidin ilaahil kariim, oo aanu gaarsiin doonaa waxa aynu soo gaarsiiyeen walaalahayo samafalayaasha insha Allah biidin ilaahil kariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyay Ramadaan, maanta waa 8, waa toddobaadkii ugu horreeyay. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaanu xullo dadkii baahnaa. Geesta kale, Cabdimaalik Sheikh Muuse Coldoon waxa uu fariin ku aadan habka soo xulidda iyo hanaanka qaadashada raashinka kala duwan ee uu bixin doono barnaamijka kaalmee kuwan u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. War dadka ladona u daaya dadka baahan hana soo gaadhaan, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladona waa ciriiriina dadka baahan. Dhibaatada ugu badan ee na haysatay waxa weeye kala sooca iyo kala shaandheynta oo adag mararka qaarkood inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin. Waxaa ciriiriyey dadkii baahnaa, waxaa ciriiriyey dad ladan oo waxa weeye meel kasta raashin ka urursanaya iyagoo ladan, oo ciriiriya dadkii masaakiinta ahaa ee aan garanaynba farsamada dadka waxay ku weydiistaan, farsamadaha ay hay'adaha ku gaadhaan. Dadkaas waxaanu leenahay waar ka daaya baanu leenahay, Ilaahay ka baqa. Waxa kaloo aanu leenahay dadka kalena aanu leenahay dadka wax bixinayana ha ku dadaalaan inay gaarsiiyaan dadkii baahnaa, ha ku dadaalaan. Waxa weeye intaasaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkiina ma dhammaan. waxa weeye Ramadaantana waanu wadaynaa ku dadaala. waxa weeye qorshahayagu sidii weeye, qorshahayagu waa sidii, baaqayagu waa sidii. waxa weeye nala ololeeya, nagala qayb qaata si aanu annaguna muxuu ahay u fulino barnaamijka. annagu fuliyayaal baanu nahay. marka waxaa gudaha dadka gudaha oo bixintoodu kooban tahay, gaar ahaan marka waxaana soo gaadhay markaanu eegno, waxaan leenahay idinkuna bixiya dadka dabadda joogana jazaakum allahu khayr, halkaa ka sii labalaaba. maanta waxaanu raashinka ku qaybinaynaa xafiiska kaalmee kuwan hortiisaan ku qaybinaynaa
bakhaarkanina waxa weeye dad ehelu khayra oo aan maxay weli ka ganacsan oo bilow ah la dhisay ayaa noogu deeqay inaanu raashin ka dhigano oo annaguna la jaarbaanu nahay dhinacan ayaanu ku xignay hal guri ayaa noo dhexeeya waa waddada af gooye waa magaalada burco assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed matan gabalax sahan tv burco